محمد عبد الرحمن محمود وحاسي قار أهل لقوقو إيدينا يا إن آد كتر سنتهي كوحدة الشباب ونقابل سنتهي قيبت غرحية سيدو كالي وحال لقوقو إيدينا يا محمد إن آد تهي معلن غرحية كوحدة الشباب أديغو أمير أها إيدي سنياشا كوات يلاباد إسلامار كاني لقوقو سو قبتي أديغو ديارنا يا هان أي كبوحان وحيابها قرحة adiga iyo eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waan soo baareeshi bihay maaday guri aan kireystay anoo guriga iska joogo alaabti abdirahmaan yarayrahaan soo qaaday aalashi biyo keenay habeenimo xafad iyo waxa la dhigay axmed ala dhigay axmed iyo jamaal axmed gurigiisa markaa alaabta aan jamaal telefoon u diray waxaan raaynay oo imow xafada wada tagnay anoo wada fadhino sheekaysanayn oo ii sheeg oo wax dareen iyo waxba aan nagu jirin iska dhex baashaayeen alaabtan kulley alaab diyaarsan ood kulley qorax mu diyaarsaneen hanti waa iska cabaysaneed wax oo hadda ii sheeg oo anan kula hadlahay ma meel oo la loo waday hadda umar ima dhihin meeshaas hala geeyi ima dhihin laakiin amar uu inay waa meelaa loo wada ragaa ii sheeg qaadanayo meel dhig meesha la dhiga anaa kusoo sheegi doono uu idhay waayahaan isku dhaha habeenkaa wada hadalnay habeenkii iyadoo ii sheegay baashii oo intaa la gaarin ayaa habeenkiina soo qabteen magaalada waa uu aniga kaale baashaana ii sheegay hawaay maadaama uu idhahay amar dad raaraadi oo ii sheegay wax la baro anina kalsooni aan ku qabay waxyaa barbare maxaa bartay ii sheeg qaraxyadii aan baray saasay la sameynayo inkastoo usan ku active usan ku ahayn waxaa aniga aqaan kolley waan baray maxkamadda sharafta leh idankan oo khibrad badan anay macnaha qodobada ee sharciga diinta waxay qabtay idanka maanaan oo khibrad badan ma ka wakiilla ah eedaysanaha naftooda idinka ka wakiilaha saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaa ku codsanaynaa wixii sharciga qaba inay looga gudubin sharciga laylo waa maalfan waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanaynaa saddexda eedaysan ee kale ah maxamed cabdiraxmaan maxamuud iyo jamaal maxamed cali iyo axmed aadan weerar saddexduba maxkamadda inay ku xukunto xukun ah xabsi daa'im cimrigaha ku furto